بسم الله الرحمن الرحيم مركو ورئيس وحان تعسي رنتي تيرانيا اللي خورينا أنا قدر يحضنا وكوعلنا يا مادام الياس وآمود الجوغنو إن إلهي صبر إيمان كسيو كبدا صغير تاي رنتي قردر رضا إي قفك فوش حن لغو قيستي وحان آدو قحما هي رنتي أرنتا سوك علينا ميل ونقدع دوكا سومالينا إني كسير دعدي بنتي لنا آدان وسيحو ماهي waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan ee qaaritaan in si dhaqso ah dadkii eedaysanayaasha ay dilka foosh xun geystay loo soo cadaalada loo horkeeno doono waxa ay mudan yihiin la marin doono iyadoo aan wax dib u dhac u soo jiri doono hadii la helo waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabti iyo dadka Puntland oo dhan iyo amaan intii ka danqateba aan la wadaagayaa tacsidaas tirayada leh waxaan rajaynayaa inay 10 noqoto 10 gabdhaha daadeeda ay dhibaatooyinka meel kasta lagu geysanayo dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan sidii sharaftoodu u ilaashan lahaayeen in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi koolimada lagu geysto mid yar iyo mid weyn runtii waxaan ugu taceeb waana dhaqan in umadan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtir lahaa la iska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaan inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadayaa si hagar la'aan inaan ugala shaqeyn doono cid walba arrimahaas inay wax ka qabato ee wax ka qabata annaguna inoo noqon doonto arrintaas runtii arrin wax badan ku kordhisa howlihii badnaa ay hore u socday waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay ku quus qaadan doonaan kuwa isku daya intay faldambiyeedyo sameeyaan inay bulshada ku dhex noolaadaan ballan bay naga tahay dadka noocaas u geysta inaysan bulshada dhexdeeda ay ku dhex noolaan ee in laga qabtay u baahan yihiin waxaan rajaynayaa wixii qofna dhulkama dhalina dad baa dhalay dadkii dhalina ay gacan ka geystaan si ummada badan uga qaban lahaayeen maxaa yeelay ninka gabadha yartaas fuulxumeeyey mid uu la dhashay iyo mid kalena dayn maayo waa qof runtii xun oo bulshada ku dhex xun oo loo baahan yahay in laga dhex qabto waana rajaynayaa insha Allah cadaaladdu inay soo qaban doonto waajibkiisana bulshadu ay arki doonto hadii la hadna dad uga mahadcelinaya booqashadan maanta Ilyas iyo eheladii gabadha runtii tacsidaas inaan maanta halka mar labaad ku celiyo aad baan runtii ay munaasab iigu tahay waana arrin waajib ah waxayna muujinaysaa sida aan ugu heelanay arrintaas in wax laga qabto waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan la kulmay madaxweynihii aan la kulmay Puntland arrimihii waxaan ka hadalnay caashooyaas waana meel qaabilay waana noo ogolaaday inay wax danba dhicin oo samad soomaaliyeed ay u sheegeyna oo arrintaas ay dhammaan doonto asalaamu calaykum waraxmatullaah maanta waxaan joognaa oo umminay madaxweynaha waana qaabilay si sharaf iyo qiimo leh annagoo ka hadlaynaa dhibaatadii caasha loo geystay ee ka dhacday magaalada Galkacyo arrintaas oo xashmino ahayd waana meel qalciyay dhinka anagu aan ka galnay madaxweynuhu wuxuu go-aan noo qaaday inuu arrintaasi dowladda ay gacanta ku hayso aan dhammaystirayso cadaaladana dadka la horkeeniyo waana qaali waana ku noqonay waxaana ummadda soomaaliyeed u sheegayaa waxaa la mid ah noocaasa inaan hoosta la gashan dadka noocaasa oo dhibaatada ummadda ku wada oo aan badbaadinayn gabdhaha yararka ismaaska eega marka waxaan rajaynayaa arrintaas ummadda soomaaliyeed inay qaadato kii dhib keena oo ilmo kufsada in walaalkiis lagala hadlis isoo dhigaan billaahi tawfiiq.